كان أو كوبان هنكون شارة يا إلهي دينكيس أرين مهمة أو لعلها قار كميدة أي إسوي ديان أما أي فرير حان يقول صدري وكرق يدومر بله وأنا أرين برشادة لحريرتا أو مهمة أدنا وما بدنا دور قضاء بانكو شاري دانا وغو مهم سن إنا تكون بقانتين ناي مهمتا dadku inay xiriirayaan oo calaaqo ay ka dhaxayso ka suuri mayso yani xiriir uu ka dhaxeeyo ragga iyo dumarka ragga dhexdooda dumarka dhexdooda mararka qaarkood waxaad arkaysaa in gabadha ay leedahay wiilka isjeclayn ama wiilku leeyahay gabadhaan isjeclayn baryahan ma arag imana soo wacdo imana soo waco khaladku waxay ka jiraan ma yani hawshaydi baa baabi'i rabto ufakir bu qofki geli doona yani waxaan rabaa inaan la hadlo oo aan u tilmaamo walaalaha in badan oo ka mid ah haddii xabiibkaadii ama xabiibada hadii jacaylkaadii ama jacaylkii dee raggii dumar dhinac dhan kasta ha noqdee uu iska kaa indha tiro qaraa raggii u badan yihiin gabdhaha ay ku sameeyaan waxaa jira wiil gabar xiriir lala guur iska ballanqaaday labada socdaan isjecel yihiin muuqaalka laakiin iyaan dambe gabadhii waxay dareemaysaa wiilkii meeluu ka baxay kaalashee ma soo wacayo ama hadduu soo waco waa naadir koo kooban iyadoo hadday wacdo oo ay dhinac isku daydo waa ka qaban mayo ama marmar buu ka qabanayaa ama markii fadhigii ay wacdo lix jeer ayuu hal mar ka qabanaya yacni xoogaa daala xoogaa iska indhatirida xoogaa iska jaahiliyeerid ah ayay dareemaysa xagga wiilka ka imaanaya ilaa dalikay su-aalo badan isweydiinaysa sababtu waa maxay khaladka ma xaggiisu ka socdaa mase aniga xaggiiu ka socdaa maxaa jira see maxaanse sameeyaa dee arrinta ay qabsato wey qodobkeena muhiimka rag iyo wiilal iyo gabdhana dhawaaq hoseeyaayo muhiim ba u yahay insha allah marka qodobkeenan muhiimadiisu waxa weye haddaan kusoo koobo sidee qofka ku jecel laakiin iska kaa indhatiraya oo iska gaajaahilyeelaya oo yaro xoogaa dib u dhacaas kas haw sameeya ama kama haw sameeye saa samaynaya sidee oga dhigi karaa in uu isoo waco isla markaasba oo isoo xiiso oo soo hiraago wiilka gabadhaha ayay inta badan lagu sameeyaa wiilashu markay aad dareemaan gabadhaan inay jeceshahay ama ay xiiso gooniya u hayso iyo maaragtay howlo wuxuu leeyahay marka hore uu si fiican isaga soo wacaya yani gabadhi si fiican markuu jacayl ugu abuuro oo u jaash gareeyo ayuu markuu ogaada in ay tahay gabadhu inay cayrsanayso oo jeceshahay oo igu jamtu gadaal u dhiganaya gabadhu de waa miskiin oo iyaduna waa iska naxariis waa iska qabowday waa iska miskiin waxay dareentay ninkii kaalay cuf hal mar wallahi qodobkan sharaxayo waa fahamteen baan filaya waxaan sharaxaya waa fahamteen muhiimaddu inaan sii dhigdhigo maa laakin waa maqsuudka waa baadiya marka gabad baan ka bilaabaya gabadhiya wiilkii ku jeclaa ee jacaylka kugu abuuray wixii qarsoonaa allaa og laakiin muuqaalka markii dambe meeluu ka baxay aad weyday ama taleefon kugu adkaynaya aan ku soo wacayn iyo maalmo kusoo wacaya kadib usbuucyo kadib bilay qaadataa ama adigu markaa wacday aan kaa qabanayn sidii aad uga baratay hore isagu ujeedaha kala ahaado oo kas haw sameeya waxaas ama haw sameeya daa la kuu run yahay kama se oga dhigi karta inuu kuusoo hiraago si fiican adigu hadda kuusoo awalanay dhegayso wallahi qof kasta waa salaamaya oo naftiisa qiimeynaya oo qadarinaya oo dadnimadiisa ixtiraamaya iyo dhegaysaana ku sheegay gabar yaa xaaladdaa markay kugu dhacdo ka wadaa markuu jacaylku abuuro dee uu jaajir kareeyo gabadh miskiina de dhowr hadal loo sheegay maskaxda laga dafo ayaan ka warramaya kadibna loo gooya ama lagu yarayo wacitaanka iyo xoogaa taasaan ka warramaya qusuudku waad fahamteen xaaladaasi gabadhay markii ku qabsato dhegta ku qaba hadalka i dhegayso hata aniga hata i dhegayso iska daa walaalle wallaahi naftayda waxa aan la jecelahay na la jeclaa i dhegayso marka hore koowaad ciladaa markay ku qabsato naftaada ha canaanan wa ogahay qaarkood ayadaa iscanaanata alla wiilka ama waxaan ku tiri ama hadal alla adiga wey alla adiga wey ama ay dhinaca kale canaanatoo tiraahdo kan markaad jeclaydba ama aad jeclaatay ama waqti aad siisay duliyad baa lahayd inay istiraahda laga yaaba maya naftaada weligaa ha canaanan yacni hadhihin wiil
kan adaa dembi ka galay, wiilkan adaa ku sameeyey wax khalada, wiilkan adaa ka galay, yani marka waxaad isku daysay inaad raadisid walaalow raalli aho, alla waa ku baryayaa, alla jacaylkayga naga baabi'in, alla mustaqbalkayga habu. Nafteeda canaan iyo calaacal iyo hoogadoba ay gelisaa. Wadadaasi ha marin cilada hadday ku qabsato. Haddaad wadada martid ogow naftaadi waa dulaysay, ninkaana ma haleelaysid, wax kastaad ku khasaaraysaa. Wax kastaad ku khasaaraysaa. Wadadaasi ha marin, waa qodobkaasi waa iga haysa. Naftaada dhinac kastaa ku xanaanan. Faa'iida adiga kuu noqonaysaa ku canaanan, ama faa'iida wiilka u noqonaysaa ku canaanan, khasaare adiga kuusoo noqonaysaa ku canaanan, ama khasaare wiilka ku noqonaysaa haddii alla ku riyaa ku canaanan. Naftaadu waxaana dhan way ka sarraysaa. Wallaahi waxaana dhan way ka sarraysaa, waxaana dhan way ka weynta. Naftaada canaanta keliyaad canaananaysid maalinta qiyaama ha ahaato, waayo naftaada laba canaan ma xambili karto. Maalinta qiyaamaha haddaad wanaag iyo khayr soo shaqaysan, ilaahay wuxuu noo sheegay qofkii khayr la yimaada qiyaame ilaahay ku mahadiyo, qofkii shar la yimaadana naftiisaa canaato. Canaantan halkaa u dibdhigo, maalintaa u dibdhigo. Canaan labaad ma xamili karto adduunyadan. Maalinna macaan, maalinna qaraar, maalin qosol, maalin farxad, maalin murugo, maalin ohi, maalin xiriir, maalin jaritaan, maalin cayib, maalin ammaan. Adduunyadan ha ku canaanan, naftaada hana ku dulayn. Dhis oo korumari oo ogow wax walbo koonka ayaa naftaadu inay ka qaalisan tahay. Taasi waa qodob, naftaada canaan. Qodobka kale waxa weeye, xaaladaasi markay kugu dhacdo isxakame, isxaji dareemayaashaada celi. Maxaan u jeednaa? Yacni xanaaqa, dad ba way xanaaqaan qaarkood marka wiilku la soo xiriiri waayo. Wiilka xunkaa soo maahan, nijaaska anaga waxaas yacni awalba u sameeyey, awalba duruf xun buu anaga fursa. Maya, naftaada ilaali. Deganaan muuji, istaaji. Bimacnaa, wiilki inaad ceyrsato raadisidna ha ku dhaqaaqin. Haddii alla kuunu yahay inaa wax kale oo yani sharciga ka baxsan ama caqliga ka baxsan ku kacdina, yani ha samayn, is ilaali. Macnaha isxakame wey, sabirka meesha ku jira, macnaha isxakame. Wax kastoo ilaahay qura imaanaye, isxakame wey. Macnaha deganaanta mooshi, haddii alla kuunu yahay inaad naftaada kontroli kartaan, isku day waqtigaas. Qodobka kale waxa weeye, hadday xaaladaasi kugu dhacdo, wax kasta oo asaga xiriir lale jar, ha wicin. Wiilkii saa kuu sameeyey, dhegeysa walaalayaal, wiilka taleefanka ka goosa intuu jacayl kuga abuuray ama aad weyday jacaylkaadi, ha raadsan taleefanka. Masjida isku soo qori jirta dhar ha fiirin, dhilleed garee. Haddii waqtigaasi laba isbuuc ka bato, dhilleed garee. Ha fiirin sawiradii haddaad ka haysid, iska dhilleed garee. Haddii laba isbuuc usku badato ama bil gaartay, wax kastoo asaga xiriir lale ha samayn, hana wicin adigu. Soo asagu yacni baruusin kuuma aasan, adna u aaso inaad qiimo leedahay ku ogaanaya. Waxbu tijaaminaya ninkaan anaa kuu sheego lusana, waxbu tijaaminaya wuxuu leeyahay tan miskiin miskiin inay kuusoo calaacasho balfiir. Maya calaaca dhexda intaad xiritid, adna waxaa tiraahdaa ka gur haddii waa yahay, adna ka gurdhe bal haddaan ku soo waco anaaba kaa liitadhe. Ha wici, xitaa qaraabadiisa wici. Waa dhihin hebel barka warana baryahan ma arag. Xitaa saaxiibadiisa raadsan, gabdhaha qaarkood wiilku markay dhe wiilashii la saaxiibkay raadsan, abo hebel baryahan maxaan lacagee ku dambeeyey, iska koryeer. Xitaa ha raadsan meesha camalkiisii oo qodob kala, yacni meesha uu ka shaqeeyo ha raadsan, ama meeshuu degay gurigiisa. Gabdhaha qaarkood gurigoodii bay raadiyaan, wiilka allah xumaanaa may ku dhacday. Ha raadin wax kastoo xiriir asaga lala jar. Gurigiisa ha doonan, meeshuu ka shaqeeya ha doonan, lambarkiisa ha doonan, saaxiibadiisa ha raadsan, qaraabadiisa haraadsan, wax kastoo asaga yani haddii alla goya tilmaan lala xir, hana wacan ugu asaga nambar. Lambaradaad ka wici jirtay intaad soo qabatid dhileed ku wada qabo ee safar kuugu jiray, haba arkin asaga wax la mid ka. Qodobka kale waxa weeye, iska ilaali taleefanka inaad horfariisatid. Gabdhaha qaarkood markii arrintaa ku dhacdo, taleefanka horfarsada, goormuu ku soo wici doonaa? Lambar kastoo soo waca alla ma asagiiba bayleen taleefanka waxba ka sugan naruura. Taleefanka horfariisanaya, wax maasaji soo dhaca, wax soo wicitaana, bal wax asagii ku saabsan akhbaar ay taleefanka ka sugaysaa. Maasaid soo dhacaba, hadday xataa maasaid kusoo khaldamo oo shirkad kusoo dirtay, waxa asagii moodaysaa. Maasaid kasoo soo dhacaysa way fiirinaysaa. Taleefanka hor fariisan, sugitaan asagaad warka sugaysid, iska ilaalitaas. Taleefankaada shughul shaqalkaada ku qabso.
xaaladdaasi hadday kugu dhacdo, firaaqada iyo shaqo la'aantu xaaladdaasi cadow bay u tahay, way ku dhiirigelinaysaa inaad naftaada yani aad stress ku abuurtid. Shaqo samee, haddaad waxbaran jirin buu qaado, waxbarasho aan jirin iska galba, aad u baahnayn xataa hadda iska gal, iska mashquuli. Haddii ay tahay deegaan kale aad u safar, meel kale aad, dalxiis kale aad, meel kale aad, xaafad kale u bedelo, guriga degan jir xaafad kale, qaraabada kale lasoo baryaha lasoo seexo. Macnaha ismashquuli weeye, waxaad doonto isku mashquuli. Iskool isku mashquulisaya, waxbarasho isku mashquulisaya, xataa haddaad wax kale weydi, masaajid iska aad iska dhex fariiso, maanta wax iska qorqor. Wax iska qorqor maanta. Ama Qur'aan iska akhriso. Ama masaajid dhexdiisa la seexaba, naruura ku imaanaysa insha Allah. Naxariis Ilaahay wax iskaaga imaanaysa, iskaba dhex seexaba masaajidka. Walaaliga murugo kasta iyo dhibaato kasta haday ku hayso, haddaad masaajid gashid, gelitaanka keliya aad gashid, naxariis baa kugu soo degaysa, iska nasanaysa. macnaha buuqaan iyo noloshii hore dhaas dhaafi wallaahi anaa kuu ballan qaaday insha allah wiilka noocaa kugu sameeya isagoo soo orday gabadhii wallaahi gabadh dhaqtoon ku fahantay buu leeyahay gabadh inaad tahay oo dadnimadaada ixtiraamaysid oo dawlanimada ixtiraamaysa ogaanaya kadib isaga si toos kuu soo wacay halo halo isaga kuu cunda wuxuu leeyahay baryaan waa xanuunsana aduu ku eedanaya laga yaaba inuu yiraahdo alla qof fiican ma tihid qof garab laga dhigta mayd waa xanuunsana maxay soo raadin weyday wallahi laftiga waa iska hawlaysnaya hawla iska caadi yacni hadhiin aduu waa ii goysay hadhiin laana iska dhig qof yacni hadda la kuuranya mar walba hogaanka noloshiisa asagu haysta qof arsi ku jira ama jawaab u celin yacni inaad tahay isku muujin hadduu sidaa ku yiraahdo alla maxay soo wiciday waa xanuunsaday oo bari warku ku fahmi way adna hadda la kuuriyaay hadhihin may adba waa danaysata hadhihin waxaa tidhahdaa wallaahi hebelo waa iska baryahana iska masquulshanaa hawlahan baryahan habar islaan eedadaya baa timaado baryahan isbitaal kale dabur macnaha noloshaada inaa hogaanka haysatid u sheeg bas ha u sheegi inaa isaga ka cabsanaysa wax kale ha u sheegi isdareysiinba inuu maqnaa inuu joogayaba isdareysiinba wallahi ninkaasi isaga ku ruuxu cido anaa ku sheegay naftaadana dulmi ka geli maysid naf kalena dulmi ka geli maysid qof kalena eedayn maysid qof aan ku rabin ama aan ku danaynayna madaba habhablaynaysid qof kastoo naftaada aan danayn oo naftaada iyo daryeelkaada aan jeclayn daaqadda ka tuur oo derbiga ka laad anaan ku sheegay waxaaadan naftaada wax walba xakamaynteeda iyo qiimaheeda yani hadii lagu leeyay ka sharaf badan insha allah walidaalika talooyinkan dad guni isoo wacaan siiya way ku faa'iideen dad isoo wacay baa u sheegay wallaahi buu yidhi xataa wiilal aan u sheegay baa jiroo gabdho ku adkeeyeen oo yani gabdhihii ay ku amar taagleeyeen oo waxaan ku yidhi steerinka u qabaan ku yidhi qadabi ordi ana wacan maray kusoo wacan arag markii la iska danayso wuu sameeyey wallaahi gabadhii ortiisa waa tanaa marka qof walbow naftaada naf walba ka horeysa ujeedkiigu waa saas war aamin taas qof yow gabar yo wiilow naftaada naf walba ka horeysa naftayda maxaa nafka lagu dulaynay maxaasan naf aanay rabin naftayda murugada iyo stress ku gelinaya haddayse ay rabin ama ma rabo khalas marka aad baa umahadsantihin barakallahu fikum walaalaha aad bay umahadsan yihiin qodobkaasna aan xasuusiyo noo sheegay si aan walaalaha kale aan noo soo weydiin ama aan u male aan u ogeyn ay uga faa'iidaan faa'iidaduna noo ballaarato insha allah